أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوقع سبتهاي مع السند كسل وادا واركا دورنمي أعلن سيدة ميديا واد دورنما خميسة قدبا حساسي اي نفسو صعدو فضلاً نلاتشوك حق حساسي الرئيس الوزاري وريس وماليا قيرة أو لغادا عاي لعاق أو كو قرص دايد دالك كينيا إيا إيتوبيا يا كاد عاي إسلام مركاسينا وراركي قدن بيا يا شيغ يا ragu aaminay ayaa gabi ahaan balacagtii uu ka dhacay qaranka Soomaaliyeed asna looga dhacay dalkaasi Kenya Hassan Ali Qayre Raisul Wasaari hore Soomaaliya ayaa safar aan hore loo sii shaacin ku tagay magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya waxa uuna halkaasii ku sugan yahay muddo ka badan isbuucyo sida ay calaamada media u xaqiijiyeen ilo lagu kalsoon yahay Hassan Ali Qayre ayaa lacag uu ku qarsaday dalka Kenya waxa si farsameysan ugu la wareegay ganacsato isugu jira Soomaali iyo Kenyan Qayre ayaa waxa uu hore uga furtay dalka Kenya ganacsi ujeedadiisu ahayd in lagu dhaco lacagaha laga soo dhaco dalka Soomaaliya ganacsiyadani ayaa isugu jiray mid dhulal kala duwan lagu iibsaday maqaayado iyo qaar la sheegay in lagu furay ganacsi la xiriira caymiska gawaarida iyo guryaha dalkaasi Kenya lacagtaasi ayaa waxa gacanta ku hayay qareen lagu magacaabo Aadan Daawud iyo shakhsiyaad ehel ah Hassan Ali Qayre lacagta oo lagu qiyaasay inay gaareyso malaayiin dollar ayaa isugu jirtay mid cadaan ah oo tiilay bangiyo kuna qorneyd magacyo kala duwan iyo qaar ganacsi la geliyay oo lagu maalgeliyay dalka Ethiopia iyo Kenya sida calaamada media heshay ayaa sheegaysa lacagahaas iyo ganacsigaasi ayaa si farsameysan looga la wareegay Hassan Ali Qayre isaga oo ka walwalsan lacagahaasi laga dhacay Qayre ayuu si degdeg ugu safray dalka Kenya si uu u ceymiyo lacagaha kale ee ku maqan Aadan Daawud iyo ganacsatada kale Ra'iisul Wasaare hore Soomaaliya Hassan Ali Qayre ayaa qabsaday qareeno inkastoo markii dambe uu ka tanaasulay in dacwad uu ku qaado dadka uu ku tuhmayo inay lacagtaasi ka dhaceen sabab la xiriira in uusan isaga cadeyn karin sida ay lacagtaasi ku soo gashay markeedii horeba Qayre ayaa codsaday in odayaasha dhaqanka beelaha dagoodi iyo murusade ay arrintani galaansi ka baxsan sharcigana loo xaliyo wali ma caddo in lacagta laga dhacay Qayre uu heli doono iyo in kale waxa uuna isku dayay in uu shacabka ka qariyo dhibaatada soo wajahday isaga iyo ganacsato ay isku beel yihiin dhanka kale ma jirto dowlad Soomaaliyeed oo la xisaabtamayso Hassan Ali Qayre iyo halka uu lacagta intaa la'e ka keenay si kastaba ha ahaatee 3 sano iyo bar lacagihii uu ka dhacay dalka Soomaaliya ayaa asna looga dhacay dalkaasi Kenya Hassan Ali Qayre ayaa in muddo ah shacabka Soomaaliyeed gaar ahaan reer Muqdisho 3 sano iyo bar dhibaato xoogan ku hayay waxa uuna mas'uul ka ahaa dhibistii qalbi dhagax weerarkii Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur Warsabe ciidama aad u fara badan oo magaalada Muqdisho asiga uu ku lahaa isla markaasina si gooni ah uga amar qaadan jiray xasuuq ba'an u geystay shacabka Soomaaliyeed iyo qabiilada Soomaaliyeed dhinaca kale golaha wada tashiga qaranka oo kulan degdeg ah ka yeeshay kadib xayiraadii Mareykanka Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo madaxda maamul goboleedyada dalka oo ku mideysan golaha wada tashiga qaran ayaa xalay yeeshay kulan degdeg ah maalin kadib markii Mareykanka uu soo rigay xayiraad la saaray mas'uuliyiinta Soomaaliya kulanka oo ay golaha wada tashiga qaranka ku yeesheen habka fogaan aragga ayaa looga hadlay dhammaystirka howlaha doorashooyinka xaaladda amniga iyo sidii wax looga qaban lahaa abaaraha ka jira dalka sida lagu sheegay qoraalka soo baxay xafiiska Roble faahfaahin intaasi dheer lagama bixin kulanka hase yeeshee waxaa la rumaysan yahay in golaha ay isku dayayaan inay doorashada golaha shacabka dhameeyaan ka hor 25 Febraayo oo ah muddada uu qabtay Mareykanka taasi oo ay naga xigto keliya 15 maalmood xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Antonio Blinken ayaa talaadadii ku dhawaaqay soo saarista xayiraado fiisa oo ka dhan ah shakhsiyaadka hadda xilalka ka haya iyo kuwii horay ugu soo qabtay Soomaaliya oo lagu eedeeyay inay mas'uul ka yihiin waxyeelaynta hannaanka dimuqraadiyadda Soomaaliya si kastaba ha ahaatee Ra'iisul Wasaare Roble iyo madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa ka wada hadlay in arrinta doorashada ay si degdeg ah u dhammaystiraan inta aanan la gaarin 25 Febraayo mar haddii muddo koronsi lagu darsado ama 25 Febraayo ay dhaafto waxaa hubaal ahay xataa madaxda wada tashiga qaran in gebi ahaanba la saaro xayiraad fiiso amaba in aysan u dhoofi karin dalkaasi Mareykanka fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calaamada media
حوق حساسية الدولة مريكان كاو كود واقضي حيرا ذو كدن اه يعونو قابتين حوقان اولا سارة يدوهان محمد عبدالله فرماجو يتيم كيسا حوق ياري مهدي بدا مريكان كانتونيو بلكنا يا كود واقي سو سارستا حيرا ذو فيسا او كدن اه شخصيا ده هدى حلالك هيا ايا كوا هوري او سو قبتي سوماليا اولاو ايبيي ان اي مسؤول كيهين وحيا لين تهنانك ديمقراطية ده سوماليا مستر بيلغن ايا بيان او سو ساري كو يري ماانتا ايا دا او اي كو بيغان تهي سند قولة دي كوباد دا اي مركا او مدحلي كي سدما دي دوهان محمد عبدالله فرماجا وحا كو دواقينا فلين تحير کا سعودال کا قران کا قيب تي سالبا بقلتوان اي لبا اصدح كاسي او دي دي ان في سلسية شخصية دي حلال كهيا اي كوا هوري او سو قبطي سوماليا كواسي او لروميسن يهي ان اي مسؤول كيهين وحيا لين تهنان كد ديمقراطية دا سوماليا مستر بيلغن ايا شيغي ان شخصيات كاسي اي ربشدا او اديك سنيان ديبت بحياشا اي حريان اما عبسي جلين ايان سحفيين تا اي حبنها معارض كا اي نبوب ايان هنان كدورشدا دالك ايو يري وحاو انتاسي كود دري ان حبنها قويساس كشخصيات كاسي اي سيدو كالسامين كرتو حنباد داسي سياسة دان ايا لغو دبقي دونا حبنا كالين في فرعون كاقاتي هنان كقيامين تا كودسان او لغو سميي دورشادة سوماليا اما كوغول درريستي ان اي قدتان واجبات كودا اح ان اي دورشا هفان كوفوليان وقتي جيدا اما باك سدي سحفيين تا اي حبنها معارض كا اياغا او هنددايا عبسي قلين تحير ايا اما اللا بيكسان ايو ربشادة كلا ايو يري مستر بيلغن مشاعين مقع يدا شخصيات كاني ايو غورت اي هرقليسو سياسة دل لغو بيكسري سيكستوها اهاتي مر هدي اوصو هدل قاري دورشو ينكا بوب كاهي فرماج يتين كيسا اي ارهن تاسي ستوس او جهيسا اسلامر كاسين وحا معقول اهي فرماج قرابة ديسا او ايوه ريسا حاس كيسي عيال كيسا ان اي ارهن تاني سامين دونتو dawladda mareykanka waxay si buuxda u taageeraysaa shacabka soomaaliyeed waxaana naga go'an inaan kala shaqeyno sare u qaadida dimuqraadiyadda iyo barwaaqada labadeena dal ayuu yiri xogayaha arrimaha dibadda mareykanka ayaa sheegay in waddada ugu wanaagsan ee soomaaliya ay ku joogteyn karto nabadda ay tahay in si degdeg ah loo soo gabagabeeyo hannaanka doorashooyinka qaranka oo ay in muddo ahi gadaal kaga fadhiyeen filla soomaaliya si kastaba ha ahaatee hanjabaadani ka soo yeertay ama xagiiraadani wasiirka arrimaha dibadda mareykanka ayaa dabarjab xooggan waxa ay ku tahay dhowhane maxamed cabdillaahi farmaajo dilaaga qosla fahad yaasiin xaaji daahir isla markaasina adduunka waa u jeeda xaggii xasuuqa ba'an u geystay siyaasiyiin shacab in ay maanta ka dhigeen xildhibaano dhinaca kale maxaa looga hadlay kulankii rooble iyo guddoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka dalka ra'iisul wasaaraha soomaaliya mudane maxamed xuseen rooble ayaa xafiiskiisa kulan kula qaatay guddoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka heer federaal maxamed cawil warsame kulanka ayaa waxay ugu wada hadleen sidii loo dardargelin lahaa habsami u socodka doorashooyinka gaar ahaan midda golaha shacabka oo ka socota magaalada muqdisho iyo maamul goboleedyada dalka sidoo kale waxaa kulankaasi diiradda lagu saaray sidii ay guddiga qayb uga noqon lahaayeen hufnaanta doorashada maadaama ay qabtaan dacwadaha iyo cabashooyinka ka dhanka ah doorashada kulanka wuxuu ku saabsanaa isxog wareysi ku saabsan arrimaha doorashooyinka iyo sidii loo dardargelin lahaa habsami u socodka hufnaanta iyo daahfurnaanta doorashada ayaa lagu yiri qoraal kooban oo ka soo baxay guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka federaalka soomaaliya guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ayaa ah guddi laf dhabar u ah doorashada waana guddiga ugu dambeeya ee go'aan ka gaaraya natiijada doorashada xildhibaanada la boobayo guddiga ayaa dhowaan doortay guddoomiye cusub iyada oo maxamed loo doortay guddoomiye wuxuuna ka mid ahaa xubnihii uu rooble ku beddelay 7 xubnood ee horay uga saaray guddiga xalinta doorashada golaha shacabka oo weli kasii socota dalka ayaa lagu wadaa in lasoo gabagabeeyo 25ka febraayo 2020ka oo ay shirkii u dambeeyey ee doorashada ku go'aamiyeen madaxda golaha wadatashiga qaran si kastaba ha ahaatee dhowhane maxamed cabdillaahi farmaajo iyo tiimkiisa filla soomaaliya ayaa boob xooggan ku haaya isla markaasina waxa ay doonayaan qof kasta oo dembi ka galay shacabka soomaaliyeed in ay ku abaalmariyaan xildhibaan qaran dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka